inkastoo halyaa wiilo iyo horar u xoogaabo, inkastoo garuud haana weyn haanan loo saaro, haraad kama baxu baaldheerna ku aaweyso. Lixdan sano kadib markii uu meersidaasi gabay ay ka mid yihiin uu tiriyey weheliye Xasan Faarax Weyd oo ku noolaa halkan, isagoo oon ka cabanaya Baalaldheer weli waxaa ka jira baahi weyn oo dhinaca biyaha ah. Inkastoo xaalka waagaasi wax badan iska beddeleen sida isgaarsiinta taleefannada iyo gaadiidka, haddana dadka halkan ku nool waxay ku tiirsan yihiin barkado qallala markii roob la waayo. Sanadkan xilli roobaadkii dayrta inta badan lagama helin dalka, waxaana la saadaalinayaa 4 bilood oo jiidaal ah oo kale haddii aan raxmadda Alle ka soo soo ka marin. Xaashi Axmed Faarax waa 75 sano jir, xoolo dhaqata, kuna nool aagga dooxada Baalaldheer oo cadakiba dhinaca Koonfur Bari ka xigta 20 kiiloomitir. Weligeed ba oon iyo kulayl iyo rafaad iyadoo lagu jiraa sanadkaana roob laga waayay, ummaddii Ilaahayna waa isugu timid. Hadda sanadan haddaanaan muslimna caawiyo ama hay-adana caawiyo ama aan Ilaahay farad keyr qaba furin, waa la cabsanayaa, dad iyo dunyaba ku noolaan maayaan. Hadda sidaasaad idiin sheegayaa. Qoysas badan ayaa u soo guuray cado kibir dhuumoodle ilaa aagga Baalaldheer, iyagoo miciin bidaya inay xoolaha uga roon tahay deegaanada ay ka soo hayaameen. Maxamuud Maxamed Aadan ayaa ka mid ah dadkaas. Waxaan wax ka degay meel la yiraahdo Isqaburbura, waxa ka degay owalla, waxaan ka soo hayaamay booda dhowre iyo meel u dhexaysa iyo caa kale Galxajiin. Waxaan soo rarnay 5 geedi baan soo rarnay oo awr ah. Halkaasaa nimid, waxaan ugu nimid xidool rooba oo meel kastaa laysiga soo guuray. Baalaldheer waa laga yimid, meesha la yiraa qaayib sugeysa waa laga yimid, halkaa iyo baxda waa laga yimid, meel kasta ayaa Soomaaliya laysiga yimid. Halkaasaa la dhooban yahay, nagna waa ka dhammaaday. Biyo lama hayo, baad lama hayo, xoolo ku gadmaaya lama arko, magaalo lama arko. Haddaanu nahay dadka soo guuray oo tabaalaysan, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo dadka caawiya dadka iyo muslimiinta iyo dadka caawin kara inay na caawiyaan. Roob la'aanta iyo biyo yarida waxaa sanadkan reer guuraaga u weheliya in xooluhu ay jiran yihiin aysanna beec lahayn. Xooluhu waa jiran yihiin maahane 19 cudur oo aan wax laga yaqaan la arag, daba kilkil, sambab, caato, intaasay isku qabaan, wax laga bixi karana maahan. Dhowr sano daba kilkilayay oo baabahaba ka dhigay. Wuxuu iga dilay ari gaaraya 300 oo neef waa iga dhimatay. Haatana wax xunaalba lagu dhaqansadaa dadka caridan jooga, waa cayr baalkaasaana cayrteeyey. Aduu laba jiilaal kaliya murduq yiraahdeen, war xoolo badan meesha kuma hayo, aduu wax kuntameeyaha meesha jooga. War wax la gataba laguma arkee, maxaa laga gadanaya? Ayaa wax gata meeshaan, dad wax gata miyaa yimaada? Xaggee ka imaanayeen? Waxba lagama gatee. Maxaa lagu dhaqnaanayay? Waxaa lagu dhaqayaa xugun rabbaaniya ayaa lagu dhaqan yahay, iyo wax moogtahay aan qaymo lahayn. Dadka qof magaalo loo jiraa wax u soo dhiibta maahane. Maamulka deegaanka cado kibir ayaa isku dayaya inuu maareeyo reer guuraaga badan ee u soo deegaan raacay loona raadiyo caawinaad. Cabdikariin Axmed Dhagataag waa guddoomiye ku-xigeenka cado kibir. Meeshan waxaa ugu nimid galabtay dad deegaan oo soo dega meesha, waxay ka soo guureen dadkaasu meelo badan oo kala duwan, wixii cadaada kashee iyo meelo badan ka yimaadeen oo midkood kala guduud ka mid ah. 250 kiiloomitir iyo ka badan ayay dadkaas ay geedi soo ahaayeen, say noo sheegeen. Meeshan waxay ugu soo guureen roob yaro gadoo calacal iyo xidoona la mid ah ay u soo guureen. Wadooyinka xun oo bacaada biyaha waxaa lagu keenaa lacag qiimaheedu aada u sarreeyo, qaaliya. Fustada $1 bara ugu yar deegaanada u dhadhow. Waxaana keenaya wadooyinka bacaada iyo shidaalka xoogaa qaaliya. Marka ka maamul ahaan anaga waxaa isku dayeynaa inaa dadkan cabashadooda qaadno oo gudbinno haddii la aadmo wasaaradda quseyda iyo maamulka dowladda galmudug labadaba inaa gaarsiino. Waana kala hadalnay dadka aragnay odayaashii iyo dadka deegaankaba in amniga si fiican looga wada shaqeeyo oo horumarka dadka soo guura oo masaafirka geediga dheer soo guura in si fiican loo soo dhaweeyo.
marka aad joogto halkan cado kibir waxaad arkaysaa qoysas ka soo guuray galbeedka fog ee magaalada cadaado iyo qoysas kale oo halkaa u dabamareeyey taas oo la micna ah cawska jiidaal camba cambuubida maxamuud cabdidirshe telefishinka qaranka cado kibir